madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa laakiyay amarkiisii intay aanu dhaqan gelin. Xaakimka heer federaal oo ka shaqeeya gobolka Hawaii ayaa si ku meel gaar ah u joojiyey mamnuucaddii uu madaxweyne Trump saaray dadka ka yimaada lixda dal ee muslimiinta ah. Amarka Trump uu dhaqan geli lahaa 7 aroornimo saacadda geeska Afrikada Bari ayaa waxaa dacwado ka dhan ah laga furayay 7 gobol oo kala duwan, kuwaasoo kala ah Washington, New York, Minnesota, Oregon, Massachusetts iyo Hawaii. Dadkan dacwadahan gudbiyey ayaa ku doodayay in amarkani uu hareer marsan yahay shuruucda federaalka Mareykanka ee ku aadan soo galootiga. Amarka ayaa dhigaya in muddo 9 cisho ah aan dalku gal la siin karin muwaadiniinta dalalka kale ah Soomaaliya, Liibiya, Suudaan, Yemen iyo Iraan. Waxa uu sidoo kale muddo 120 cisho ah mamnuucaya dhammaanba qaxootiga ka kala imanaya dunida kale. Dalka Ciraaq oo 7 ku ahaa dalalkan ayaa liiska laga saaray kadib markii uu ogolaaday in muwaadiniintiisa doonaysa inay galaan Mareykanka lagu soo rogo baaritaan dheeraad ah.